dad ka dhimta raw in la guursado gabadhaada in la farxumeeyo beertaada iyo walaalaha iyo waday aday saastay marka jannada macni ilaahay gacantisi macni ku sameeyay ee nimcada taala iyo miraha ka baxaya iyo mirahan adduunka afgooye beerta ku taala isku dhadhan maahan jannadaas qofka qofka jannada beerta afgooye ambaay babaay ku yaal ku diiday mirihi jannada ma ku ogol yahay marka soo iyo ogola iyo ma ogola jihad gala leedii leeyahay maxaa waay ma ida jihad ma geeyna waay taas maabta taala ku sheega anagu waxaan ku sheegay waa in dhindheen waa furan yihiin masqaadeen waa furan tahay adigu hadda wax badan dadkan u naadisay oo u tirwariyaa islaama war tolkeeyo war ma ka adin qodobkaasi waa faahmay laakiin haddana waxa tiri horalcaynta waa xaqiiqo gabdhaha quruxda badan dhiga aan ku dhicin oo sharaf tale ilaahay ha nagu casuumiyo ee maarkayse ayaa la helayaa dhaxday haddana gabdhahaagu kufsanaya marka aad macnaheedu ka dhimatid ama marka ninka gabadha joogta afgooye dhiga u yimaada raba adiga aan qabtid inuu ka kufsado tii horal caynto aan dhig ku dhicin ma ku ogol yahay adana soo iyo ogol yahay ninkaan adduunii aakhirad iyo ma ogolaasi haday tabartiisa dhantahay waay garga garga geerad la moqtay raawend geerad la ugu doqonsan geerad la oo yiri aran gaafo waa ka gaababaana meenaha geel qurbi weyn oo ka wada jannada adduunyada oo anaga iska jannadana daa aran gaafo waan ka gaabay inaa yiri geelas qurbigaas aan gabayna jannada waa galeena damaan sidii oo kale way adi adu ma say walaalka isaga studio warbaahin southern media corporation ino guurabay aanu malaynayaa xaqiiqada wada taabanay wanaaga diila isla rabo qof cambihi afgooye ku diiday cambihi macnaheedu jannatul firdaws aan ku ogolahay aniga maskaxdayda ma ogola sabatar ayaa qad ku jira salaamu allahi calaykum sabatar calaykum assalaam adin sabatar telefoonka daa u dhawaatid waana caawin lahayd ee waa muhiim fikradaada samayad hadda waad iga fogtay samacadda iska dhaga xid markaysa samacaddana markay iska xid dhaga fur telefoonka dhigta saaro professor ingiriis hadda ma maqlaysaa aad iyo aad ani professor ma gaarin dambiina anahay ku socdo mana waxaan Soomaalida ku taqaan aad iyo aad laakiin codkaaga wali guuxa ku jira telefoonka ma u dhawaatid adoo raali ah walaalkayo telefoonka hadda waan u dhagawahay waan u dhawahay waan intii ku dambeysay si wacad ma maqashaa saas ku socdo isbedeli okay iweydiin su'aalaha maadaama aad u su'aalaha iba furtay iweydiin su'aalaha shan uga jawaabo Ethiopia dagaal lagu qaadaa baa la yiri dalka hal xoreeyo raxweyna dalcad mar siinaya si ay macnaheedu dalka u difaacaan sida qashin oo kala dalcad loo siinayo dagaalkaas ma loo baahan yahay hadda dagaalkaasi sina waa loo baahan yahay sina looma baahna si looma baahno horta markii dagaal Ethiopia lagu qaadayo waa in loo mideysan yahay dalko dhan maamul goboleedada waa inay wada fariistaan iyo dawladda dhexe waa in aan jadal la yaqaan oo Soomaaliyeed oo lagu difaacayo biyaha Soomaaliya waa in la isla gartaa laakiin suu xasan doonayo oo ah goboladan koonfur galbeed qabso oo ah raxweynay kaligiin baa weerar ku qaadaya Ethiopia waxaasi wax aqliga bilaadanka galaya maaha Ethiopiana waa qoomiyad weyn waliba waa qoomiyad loo baahan yahay Soomaali oo dhan inay ka hortagto ee maaha wax ku gaara raxweyn ama digil iyo mirif le maaha xasan marka aqligiisa wuxuu doonaya waxa weeye dadkan in uu ayagu isku adeegsado dantu leeyahayna waxa weeye suu ku soo gali lahaa baydabo reer waxaan u sheegayaa koonfur galbeed waradii Ethiopia dagaal lagu qaadayo aqliyeesha Puntland, Jubaland iyo Galmudug oo joogtay Hirshabeelle iyo dawladda dhexe ee koonfur galbeed u dhan markaas ayaa qurux badan siyaasadda intii la fariisiyo inuu madaxweyne Xasan Sheikh hago marka in Ethiopia la iska difaaco shacabkana laga dhaadacsiyo way qurux badan tahay laakiin sidaan hadda ay ku socoto haduu Xasan ku wado Soomaali way kala tagaysaa dadka ugu horeeya Soomaali ka tagayna waa digil iyo marifle dadka labaad ku soo xigana waa majeerteen waxaan u sheegayaa Xasan Sheikh Maxamuud inuu ka waantoobo state-ka Mainland ee hormaray ee noo iftiimaya ee noo bidaamay inuu ka daayo burburinta waxaan u sheegayaa rarka fur galbeed
lafta garan wa soo laabanaya diwaankaygu qora lafta garan wa soo laabanaya wa al haqiqa taasna waxa dariil u ah xasan sheekhu faahsan yahay arintiisa marka aan ku soo koobo lafta garan marku beedaba tago bantina ku jida inuu soo laabto inuu ku taageero way su'aal hadaan ku idiyo marka raxweyn dalacaado fara badan ayaa la siinaya maalmaha soo aadan hadii muqaalkayga aanu fashilinin sida qorshooda u yahay waxaana la yiri saacadii ugu dambeeyay raxweyn waa la daahiriyay way toobad keeneen marka mar hadii la daahiriyay oo Soomaali laga dhigay oo ay toobad keeneen dalkoodu inay difaacaan saw dowmahan difaacu dalku ma in been Soomaaliya kamida oo la yiraahdo digil iyo marifle in la yiraahdo dalacaad baan la siinayaa inuu kala dagaalamo Itoobiyaan aqligaas oo xageebo ka shaqeeyaan وعقل حسن الشيخ محمود أينا وأجيهين حتى نشي شاقيا تقول يا مرفنا وأجيهين حسن الشيخ محمود أنت أولي يهي إن آيتهي إن أبربريو كونفور قلبات وهي عقل جديدي إن صومالي ودن مرحوينه جهيو سويهرو شانتا معمول إنو سويهر عقل جديدي مركا إنو توبي هدي وير لغوقا هذا لغوقا هذا عقل جديدي عقل جدهي تقول يا مرفنا الله دلعو عقل جاسمالو كشاقيا مجري تقول يا مرفنا وحا oo sheegaya meel kasta ay joogan xasan gurkiina u socdaa Itoobiya uma socdo waa xaqiiqad way madaxweynaha Soomaaliya sooyaalka darada u dambeysay Itoobiya dhigay noo shibtay waa walaalaheen uu lahaa hadaan u noqono marka ujeedka laga leeyahay hadda Itoobiya in kaarka dagaalka la xoqdo ma waxaa loo qaadan karaa in digil iyo mirifle dhulkiisa loo daba maro iyo in doorashadii lagu haystay xasan sheekh maxamuud ee dadbanayd iyo wadar ogol inuu ka boodo doonaya dalka dagaal galiyo miya waxa loo fahmi karaa waxa anigu u fahmayaa anigu aqligayga hadaan ka hadlo waxaan u fahansanahay in la rabo lafta gareen maadaama Axmed Madobe iska tagay uu yiri doorashaan qabsanaya Axmed inuu doorasho qabsado shantaas sano inuu joogayo Allah wuu aqlam ilaahay baa og laakiin maadaama ahna midow halka ka baxay warkiisana cadeeyay waxay ka baqeen lafta gareen haduu ku laabto baydhaba in uu doorasho qabsado maadaama uu yahay nin digil iyo mirifle dadkiisa taageero ka haysta waxana u qabtay marka waxay isleeyihiin dalacaad beena dalacsiya saa dulkan ku soo gashaan awal baa baraawe iyo shabeelada hoose maare looga waayay hawii dan warka cadeeyo marka waxa loo socdaa waxay tahay dulka digil iyo mirifle in la qabsado ee Mainland beesha sharaftan waxaan u sheegayaa digal iyo maridda hadaa xasan sheekh dalacaad ka qaadataan oo dulkiina weerartaan taariikhda ee migalaysan waye Itoobiya intaas oo sanay joogtay xasan isagaaba soo feermayay oo keenay heshiiskii ugu dambeeyay wasiirkiisa gaashaan dhiga soo galay adisaba isaga ayaan dhaweyd u tagay maxaa ku soo beegay hadda Itoobiya in la yiraado dalkeenay ku soo duushay waa in la dagaalamaa maxaa hadda ku soo beegay horaan maxaa loo weerari kari waayay sababtu waxa weeye Xasan Sheekh kuma dhaco Itoobiya oo ganacsi la leeyahay ayaa ka badan diyaaradaha ayaa joogto uga soo daga Aden Cade balse hadda waxa ku soo beega waxay tahay Xasan Soomaali ma jecla Xasan hadduu Soomaali jecel yahay madaxweynihii ka horeeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shan sano kursiga fadhiyay ciidanna waa u dhisay kala dambeyn iyo dowladnimana waa dhisay wixii gacantiisa ku burburiyay shantaas sano la soo dhisayay weliba shantaas sano ciidanka la soo dhisayay afartan shantii kun iyo shantii kun oo kalena gacantiisa ku burburiyay sababta u burburiyay dad baa aaminsan Xasan inuu ciidanka qabiil u burburiyay maya Xasan arintiisa qabiil waa ka weyn tahay shisheeya ku adeeganaya waa nin shisheeya Xasan ay wataan Xasan Soomaali ma kala jecla Soomaali iyo Itoobiyaan Itoobiyaan ku jecel yahay laakiin dantu leeyahay waxay tahay in koonfur galbeed la curyaamiyo oo la helo meel laga soo galo cadcasiis lafta gareenna gorgortana la galo waa intaa dantu leeyahay Xasan Itoobiyaan ma kala jecla Itoobiyaanka iyo Soomaaligana xabashida xigta alxaqiiqa way ma moodaa marka dagaalkan hadda la abuurayo in uu la mid yahay sambal ahaan kii 2016 19kii December iidaala iyo daynuun ay dawladdi Cabdillaahi Yuusuf bay dhaba joogtay macnaheedu lagu qaaday ma mooda sambalkaasi inuu yahay qaabka uu u socdo markaad u fiirsatid iyo daandansiga
قاب قوس على قاب كسبوب يهيبة وقوس على إن كسر كاسي عبد الله اللي جرنا يروح وقوس على كل لكن وكجود ويا هاي وديج اللي يمرف له هرمر جارات شتاي أدين هويانا هاي سيدان كم في سانكرنا بربر كي يبورس دي مرة حمر رجع قاري كري أو بيدبل لكن شر أم بارمنا إنما أنفع يلفت جرينون سبب تقول إنه وحوي التوبية على مصر حد يرتب مشجعنا حسن أتو أهرجلي ويو أسكرتان أولي هوان دلعسين يا إلا بيدبان كدر إلا بيدبان كت جيا وضفك دقلي مريف للسكور كينيا داي أقل يا داي وحوي دقلي مريف لان دلعي أنا سبان مرك دقلي مريف له أنا قد دلان واعي dad marka digil iyo marif la kamida oo xoolasho shaqeystayaal ayaa loo adeegsanaya dadkii ba marka iskaga hormaanay halka waxa la rabaa dadkii iyo maamulkii in lagu kala jibiyo fahantay in la yiraahdo abd al-aziz nafta gareen ethiopian buu wataa anaguna ethiopian baa wadanka difaacayna way dalal aadna laftirkeeda inta badan bay dhaba la geeyin rabaa inta la qaado bay dhaba lagu qaybin rabaa taa maxay ka dhigan tahay maxaa horaan dalal aad loo sii way ciidamadan oo markaysay intaas oo sanad dagaal ku jiray caws weyn meel walba ku dhamaanayay oo markaysay amison Soomaaliya loo yaqaano markaas dalacada waa loo diiday qabiil qabiil baa lagu qaybinayaa Hassan Reeriisi isaga macni garbaha uu gududiyay laakiin maxaa hadda macni bay dhabo dalacada loo geynaya iyadoo la wado diyaarad lagu wado sababtu wax kale maaha hadii wax la dalacayo dad ka mudan baa jira dadka bay dhaba jooga ulajeedada loo dalacayna aan sheegay ay tahay in lagu burburiyo digil iyo marifle koonfur galbeed mid ka weyn baa jira ciidankii Soomaaliyeed oo har iyo habeen dhaxanta taagan oo Xasan Wadar Shirqoolay oo kulligood shidaalkii laga goostay oo saanadii laga goostay shabaab wada laayeen ila Xasan Hirkis soo yihiin kuwaasa mudan dhaxanta taagan mushaarna la siin gaajadan oo dhimanaya in inkastoo hadda ciidanka Soomaaliyeed jira kuwaasa mudan in la dalaco balse waxa la yiri habeenkii maxaa loo tumaa haday saciyaarto xeerad ku jirin Xasan Sheekh Maxamed Abdulla Saas sheegtay oo bay dhabtaga Saas sheegtay oo dalacad bixiyo ka waxay ka dhigan tahay lafta gareen hoggaamiye jira maaha dalacada la bixinayo ay dawladda dhexe bixinayso waa in lafta gareen oo asagu bixiya magaca dawladeena ku bixiya Soomaaliya laakiin maaha Xasan Sheekh intuu bay dhaba yimaado inuu xidiga u saarataa waxay ka dhigan tahay lafta gareen asagoo taagan waa laga daansanaya xaqiiqda way markay saadaan kor aadno Eritrea waxa lagu soo go'aamiyay dagaalkan in la galo Ethiopia ka dhanka ah Hassan wuxuu leeyahay waxa ay daba jooga wadamo waaweyn Ruushka Shiinaha Masar iyo wixii la mid ah Ethiopiaankan haday taa ka soo qaadaan waa isugu tagaya cir iyo dhul iyo bad bad inkastoo macni aanay jirin Ethiopiaanka aan la leenahay marka yaani taasi soo gacan siin maysa Hassan Sheekh Maxamuud Damciisi een horta Xasan markuu tagay Eritrea kuma tagay say wararkii ugu soo gaarayaan rabitaankiisa ee wuxuu ku tagay rabitaanka Abdul Fitah Al-Asisi Abdul Fitah Al-Asisi baa yiri Eritrea tag markuu tagayna Abdul Fitah Al-Asisi baa ka daba yimaaday shirki saddex goysoodka ahaa waxa ku jiday Eritrea waxa ku tiri Xasan anaa ku difaacaya lug haya iyo dhulkan loo yaqaan Shiinaha maadaama ciidankii Soomaaliyeed shanta sano tababaray ee kuwii madaxweynay ka horeeyay uu tababaray maadaama burburisay ee saxiix ana ku difaacaya Xasan uu diiday wuxuu yiri geeska Afrika dagaal ka dhaca ma doonayo Ethiopia la galo Eritrea diyaar noo ahay inay noo difaacdo barahayna Xasan wax kale uma tagin wuxuu u tagay Ethiopia ifahan haddaad ifahmi weydiin oo aniga heshiiska la soo mari weydiin heshiiskii musabbixii Xasan Sheekh Maxamuud musabbixii dhaxmaray Abi Axmed ka inta ka tagti waxaan dhunta mariyaan rabaa bad kuma diidaniye walaalow isii lacagta anaa rabee Soomaaliin u dareemayo ma diida sidii rabaa la iga yeeranaya Xasanna aqligiisa kuma tagin Eritrea aqli wuxuu ku tagay Abdul Fitah Al-Asisi dhawaana waxa la sheegay wadanka in uu keenayo masaaradii uu yiri waa sharciyeynaya Ethiopia ku bedelaya mashaarida kuma dhaco waa been beesha caalamku masaari waa diidanta danta uu ka lahaa bila hadaf ku tagay hadafkana waxa iska lahaa meesha yimid Abdul Fitah Al-Asisi oo u booteenayo Ethiopia
الحقيقة واي لكن ميسك وحاو صارن هاد إتوبيا دا جوكت صوماليا إن مصر أو كبدلو هرانو وان أشاقني لكن يو إنكوا 50-50 تاسي وحيكو حيران تاي إلهي كسكو قرمد ميدوبي يو إنك إنا إدهان بح أما جوك إتوبيا وحاكا صو بحا يو إنك من نقانو عشر كي هران كشاقي إتوبيا إنك هادي بحا لدهو وحسن أو يرادة إغا بحا أي ديدان محابي عكرا حسن إتوبيان كإجابها ما أورانكرا وأورانكرا وصومالي ودل مرح بنان وأورانكرا إتوبيان كإجابها لكن حسن كرتيدة دي ملك أو وحس كرتيدة أول هين حسن أدو يعينين عقل جيسا إذا النمادي ساء الصومال لم يسق كرسون وأمسان إتوبيا شلب إنه مرح وين لم يدقوا كاني oo maantana la saari karo oo aaminsan yahay in Ethiopia dalka duruf ba keentay iskama iimaan dalka markuu 1991 burburay dowladnimadii la waayay duruf ba keentay wadamo badan oo afrikaana Soomaaliya laakiin xasan kuma dhaco beesha caalamkaana go'aaminaysa Soomaaliya in Ethiopia joogayso iyo inay ka tagayso wallahi na xasan ku dhacan xaniyadana u salaahayn balse waxaan ku hubaa xasan wuxuu isleeyahay Ethiopia kululayso waa intaas dhuniga yaraay ku siin jiday ay ku ogolaataan way kululaysashadaasi marka soo lagama yaabo in culays kale u yimaado tusaale hadda macnaheedu gedo wuxuu rabaa inuu saraakiil u diro markaas kadib Ethiopiaanka hadii ay soo celiyaan ama ay xabisaan yaani in markaysay macnaheedu xabada ku turtura u yiraado meeshaasna aad dagaalku ka bilowday taa haday dhacdo soo lagama yaabo inay fududeyso macnaheedu in badan hadda lagu gargartamaayo xataa mar hadii xabad ay dhacdo inay maarkaysay macnaheedu ay ku soo dureeraan Ethiopianka Faransiiska maadaama uu maraakiib macnaheedu u sameeyay oo ciidamo bad ay u toobaray 72,000 askari oo marinaysa hadda ay u joogan Imaaraadka Ethiopianka soo lagama yaabo in maarkaysay macnaheedu dalka qabsashadiisa Xasan uu sii fududeeyo حسن ذلك قبل شديسة إن صومالي بدأ ذلك مرنو أساق هذا كسي شقيي سببتنا وحاوية شارك صومالي إن قوضة الله حسن وأساق التركي قتقي وسيركي سأرمه الدبدأ وأساق لفريست وسيرك أرمه الدبدأ إتوبيا في قمضة حبرد تان وحاكوا عبين سا حسن شارك صومالي مرهرو غرغر تنقليي حسن بدأ الصومالي إن قوضة حلنا بألي نكيهي Ethiopianku inay maalin kasta dhahan ee Soomaaliya dadba nooga dhinteen Xasan afkiisa ka maqleen in badan ee lagu gortarmana badan in lagu wada hadlana Xasan baa laga helay haduu dagaal u ka soo qaad haddii Ethiopiana soo weerado hal mid baa lagu hortagi karaa waa shacabka Soomaaliyeed oo dar Ilaahay u midooba oo dalkooda u midooba oo ka difaacda Ethiopia badooda ka unba Ethiopia lagu hortagi karaa hadii kala Soomaaha badda way qaadan midada kala hal hadal baan kugu daray agar aan leeyahay maxaa lafta garan loo ceysanayaa lafta garan waxa loo ceysanayaa farmaajo laga wariyay maadaama doorashadii 26-ka soo socoto beesha daaroodna ay leedahay sida ay ahayd 4.5 waxa la yiraahdo duu si joogo farmaajo soo laabtay waxa ma daanta way ugu dambeyntii marka haddii dagaalkan uu dhaco oo hadda la abuurayo wiilka jigjiga jooga iyo baydhabay iyo boorama si isku mid ay u dagaalamayaan la leeyahay hawada Soomaaliya maxay noqonaysaa caalamka iyo anaga ma kala go'i doonaa mise caadi bay ahaan doontaa hadii sawaariiqdu ay bilaabato wallahi taas waxay ku xiran tahay Xasan Sheekh Maxamuud siduu uga shaqeeyo inuu ummada Soomaaliyeed isugu hayo ka tanaasulo hanka qabiilka ka tanaasulo han yarida ka tanaasulo adka iitu oo Soomaali isu keeno yiraahdo dalkeena halis ku jiraaya aan wada difaacno inta uun baa looga bixi karaa laakiinse waxa oran karaa beesha caalamku waxa kama oran ka dhadhay mar Soomaaliya shaarkeed hadii la isku dilay Soomaaliya baa difaacay way ugu dambeyntii markale markayse dagaalkan marka waxa leedahay Xasan wadaniyad kama ahan waxa la doonayaa in digil aw marifle dhulkiisa lagu qabsado isla iyagina dagaal galiyo وكا الحقيقه مركي وركا لا سو كوبو
وإن كفر قلبي لبربريو دادك ديجلي مريف له وحي شرف كل يهين درنما كل يهين وديجان كودو دفاع دان لفت جرين بريبو تجيا إنك استوى لفت جرين وندها أفرعي غير كفر قلبي مركا إن الدفاع دان ذلك هو حسن كدفاع دان ساي ما تشرتون بقى لو كدو دفاع دان كقص بينين هديك الديوان كوحة أجلس إن عرور تودي dad aan waxba ahayn aan han lahayn siyaasad waxba ka garanayn maxaa weeye maxaa cunaaway ana runtii sheegay hawiye han male siyaasadna ma yaqaan maxaan taa maxaan rubiye maxaa cunaaway degel iyo marif la waayndaha Soomaaliya haday sa ayagu iska qaban hawiye maan xunba ku dambeynaya inta laga leeyahayna koonfur galbeed in la burburiyo maanta anagu waxaan ognahay siyaasada villa Soomaaliya maanta degel aw marifle in ay yihiin wadnaha siyaasada Soomaaliya حسن يجو أي نالين كران إلهي كسكوس يا سديسي أي نلون تكدي كران أو سومالي أي كبت بعدين كران أدو جو سيداس مرة ما يسنتها ها دقلي مريفلة بربرك سومالي مركو دعي سجاشنا كودي أيجا لجو بت بعدين سببته أه وحكر لجو ما بت بعدين دقلي مريفلة وونها سومالي دقلي مريفلة سومالي كتشرنا waxaa la mid tahay Soomaalida magaca marka ayaga digli marif loo noolaada deegaankooda dhisnaado beedhabo qurux badnaata baraawo qurux badnaata shabeelado soo qurux badnaata waxay ka dhigantahay digli marif loo noolaaday Soomaaliyo noolaatay ayagoo la cusuriyeen waxay ka dhigantahay Soomaalnimada iyo dhamaatay Xasan Birigu tagaya taa waa xaqiiqa teendadina waa lagu laabanayaa asagoo cid kale ka baqay maayo amudana kugu soo baxaa ama farmaajo gaar ahaan farmaajo ka baqay inuu soo laabto waayo farmaajo waa nin Soomaalnimada ku weyntahay qabyaalada iyo Soomaalnimadana Soomaalnimada ku weyn lafta garaankan lagu faanayna farmaajo keenay haddii sa farmaajo u keenay reeko furgalbeed maanta waxba lagama arkeen farmaajo aw umad celiyeen reeko furgalbeed ilaahay ka shukro aad iyo aad buu maasan yahay samatar ayuu ahaa oo istuuriyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu waramay walaalba sabuurada waxaan u jeeday isagoo dhahaaya isoo qabo waxa u qoran malaaq deero lambarkaygi waa taqaana oo studio ku xiran waa ever ever 41 7 6 5 7 7 7 1 hadii aad rabtid waad isoo wici kartaa aalada WhatsApp-ka macnaheedu waad iga soo wacan kartaa waxaan diyaar kuulanahay inaan kugu soo dhaweyno studio-ha walaalyaal xaaladda meel xun bay ka degatay ee maarkaysay macnahe madaxweynaha Soomaaliya dhumashu ku yimaaday xalay magaalada Muqdisho shirkana waxa weeye muddo kooban buu socday dagaal baan la idin soo qaaday adaatiin Soomaali waxaan rabay inaan markuu sheego ama aan kula wadaago nimay dhahan aqoonyahan Muxsin Xabiib oo meeshan in badan ka hadla guri ama dhul ama beer ay ku leeyihiin degmada Xudur gobolka Bakool waxaa ku duugnaa oo lagu duugay awowgiisi macnaheey qabri ku yaal qabrigaasi waxaa la baxay Sheekh Muqtar Roobow Cali Abu Mansuur ayaa la fiisay la baxay markii uu maarkaysay shabaabka ahaa walow Muqtar Roobow uu raali gareyn siiyay sida aan maqlay Muxsin Xabiib waa ka xumahay la yiri markii uu isaga la wacay war awowgay maxaad u saartay qabriga waa ka xumahay yiri markii uu maarkaysay meelahan soo gaaray marka baarkaysa hadda waxaa la ii sheegay meeshaasi qabrigaasi iyo beertaasi in ayaan dhaweeyd ciyaal TikTok lay wax noocaas ah isku soo duubeen markaas kadibna meeshaasi Itoobiyaanka hadaba ay xira u tahay marka meelahaasi waa meelaha ugu bartilmaameedsan yaa warba isoo gaaray lafta gareen waxa la leeyahay ani waa baxaya inuu yiri Britole ha ani waa baxaya markaysay qorshihiinaasi ima anficin hadal noocaas oo bilaabay markay Xasan Eritrea uu ka soo laabtay hada warkaas istuuriya soo gaaray anaga wixii jira ma qarinayno mar walba wixii macni la sheego waan idin la wadaagayna madaxweyne Abdi Aziz lafta gareen waa baxaya buu yiri ani xamar waa ka tagaya ma turkigu aadi doonaa mise baydhabo su'aasha waa taas wuxuuna leeyahay qorshahan aniga ima cuntamaay marka hadha hadha waa sidaasi way ka soo yeedhay
لفت جرين أنت فرما وجلي أردن وكبت بعد كرا وسوريجين كرا شد ماله لكن هذو قفي عط وفرمايو مجفتو بيدبنا وحكوتي كرا السجا وشير جرائد قبطة ويرادة معني أما بيدبها كو قبطة أما حمرها كو قبطة ويرادة أنا جد دولة الفدرال كو حي وضو معنيه وإحنا أنفع يا مصير كأنه كسيما ماهن إتوبيا دولان لغوي هاي ونشيس نهاي ماركس ولا لقى قردري هاي أنا جانا ولا لقى قردري هاي إتوبيا الله مصعودة أنا جانا الله صعودة أما إسقى الدم الجديد وتجاي هذا بكوشة جاي إسقى الدم الجديد أه وحرب عشاقه هاي سويو إسقى الدم الجديد تجاي وأنا لقيا ولا قدو من هاي ماركس إتوبيا كوي حرايان ومعنيه حريت عادي ماهن يعني ويبوس دونان لكن هذا ورقة إسوع جاري مجال هذا مقدسه وحوت المامية سردونك إن لفت جرين ويري بريوا بحى يعني ورك لفت جرين أدبا إن ده وهاين دونا حبضنا ما قرينا إنه حالة دي سماش أي مريض ملاها وحي هذا الصواق هذا إريتريا إسوع جرين لايت ديبي أي حوا أرمي لعسل هذين يوم أركيس حقيقة تاجن وأنا عن سو شيء جينا وياي فيرسكو وتاك تاكو si isdaba jooga macneena lagu soo furaaya dadka fayrisyada lagu soo furaaya ee dig ee lafta gareen rajamaleeyay digli mirifle rajamaleeyay digli mirifle lafta gareen waa labo lafta gareen waa shakhsi qadiyada duu ka weecda digli mirifle oo isdifaacaya oo na dagaalamaya nin lagu bedelaa jooga hadaba toddoba joogta hadii kaas uu dhinto ama la waayo mid kale mid kale mid kale hadii lafta gareen uu wanaagsanaadana waa sidii la rabay marka horta soomaalidu waxaan rabaa inaan u sheego digil aw mirifle kaba buud kale la dulmaraya lafta gareen hadii la waayo uu dhamaanaya oo la qabsanaaya qodobkaasi inaan ka seexataana muhiim waa inaan idin dareensiyo taasi waa wax aad u weyn waxaan rabaa markaysa inaan ku tuso aqoonyahan muxsin xabiib beerta ay leeyihiin xudur ku taala oo markaysa macnaa in aqoonyahanka meeshan ka hadlo mutaxallilka siyaasiga ah ayaan rabaa inaan wax ka tuso oo macnaheedu dhalinyaro ay ka soo hadlaayaan waliba oo reer Bakool ah meesha markaysay qabriga u dhaw aabi awowgiisi Sheekh Muqtar uu ka saaray itu soo itaabsi ma daawad inaad iyo waliba ni daawad danayne fiirsaa tan sala habib yaa warta sala habib waka maxaa laha inaad iyo waliba sala habib allah sala habib muhsin habib sooman iyaga ba sheegay soomaaragtid markaysa oo meesha qabriga Sheekh Muqtar roobo uu kala baxay awowgu sala habib oo la baxay la fiisi waka ايديت ولبني داود ايتنا نفير سايتنا سالة حبيب يا ورطة سالة حبيب ورطة سالة حبيب اكويني انتو انا انكو هردين ميسان والبين اي شاكنا لانكي ديقمي دي سايتي روغ لانكي هكا برباري روغ هدى بالا دياري حتى انمالا ديو مسايو كنواي لانكاسر روغ اركان لانكاسر نيكور بي سايو سالة حبيب ولا لانكي بي سايو ولا انكيت ميقف انتي ميقف دافتي انتاسي نيك شاكتك فضانا يا ورطة ورطة ما يلي راي تارك دي انك سودت كان اوين هايا صح لكن انا انتو انا بربار نسل هاي صح ورطة مريبا ديجاي لان سالة حبيب تولو كويتي لان او مغاق aslahay sa ikuuti lahayd dadsiye ku kooyd sanad ma dheegay laakiin wal badan oo ku heer bi kor warta oo fahwiintino meel jiilal badan aanti dad badan aanti marka meelo aan goob oo aan kula ngeew sa boolow lay ka tirsanta waa waro meel ra in badan biyo je meel ra ay dadka dheegay atay li roobanaad tiin ka soo dhamaaday atay roobki bil suga ay tiin li way ku waraabay aragay tiin sanadki roob ku kor roob je kal kideysa atana sa daragay tu war du war gabo walay ku shabak wareejisno ma dabaalay waraabo meelay meelun waliba meel goob aan nga usalaabi ba leera marka imbiriyalka kan naga way digi grow dheegay salaabi meen seed waayti waa meel kali ay indan beedi ha kulli bariyay baahay ka damneeng male meel madimun meel madimun ha edi hay saib meelat salaabi ma ka dawadaan meelat walin sala habib adad maqasho wa aqoyan muhsin habib waay hadaan heli karna xataa isagaan soo qabaneyna muhsin habib meeshaan oo ka hadla siyaasadu falanqeeya waa ninka ma arkayse macni awowgiisi xudur ku duugan Sheekh Muqtar Roobo la faa oo la baxay waan aqoonyahan Muxsin Xabiib oo nala joogta soo dhawow waxaan soo bandhignay war awowga uu dhiibay uu iska leeyahay dhulka bal ma arkayse macnihi ma noo xaqiijin kartaa in awowgaaga xudur uu ku duugnaa assalaamu calaykum wa salaamatahay saaxiibkay wa calaykum salaam wa rahma awgii wuxuu ku duugnaa aniga masajid isaga uu dhisay masajidka hadda la dhawaasay masjidka jaamaca xudur la dhaw masajid ugu weyn hadda oo darad mar la dhisay oo lacag wax loo aruurinayo markii hore awgii isaga dhisay meeshii uu ku duugnaa ninka kasoo waday oo qabrigaas baashay yiri ha lagu duugana wuxuu ahaa
ninka gobernarka ah tol aabihiisa Cabdi Mayow oo niman habar gidira ay qorta ka gooyeen waagi ay gali jireen marka waajirta rutada way yani beero wadan way aad u badan oo ayna biyo waxyaabo badan hata mar waxa jirtay oo todoba tamaydi waxa lagu xusumay waagi uu ahaa marti Yasiin Nur Xasan yani Cabdi Razaq Xaji Xuseen markuu ahaa prime minister ayaa meesha lagu xusumay hata yani marka beerta waa la yaqaanaa marka mid arabay inaan ku sheego waxa waa aniga magacaygii waa la xaday marka hadda waxaan wataa Abu Saalax Xabiib aan ugu jiraa aniga marka Muxsin Xabiib magacaygii ma aqaan Facebook Abu Saalax Xabiib hadda ugu jirtaa awl Muxsin Xabiib waa miya Muxsin Xabiib waa hadda waxaan ku jiraa Abu Saalax yani wiil aniga la leeyahay ilaa Saalax marka yani waa laga xaday yani ma fiid mushkila problem laakiin aniga codkaygii iyo maskaxdaydii lama xadi kara bogti adiyad magacleeyahay waayahay marka awowga hadii awowga hadii habar gidir ay dishay markay meesha ay ku duushay oo maarkayse macnahe gudoomiyaha gobolka Bakool awowga habar gidir bedelin awowga ariga wuxuu dhintay 1979 kii okay ninka habar gidirta ay dishay waayo tol abc gobernarka oo gobolka Bakool tol abc macnahe habar gidir ku dishay tolna waa gudoomiyaha gobolka Bakool ee hadda jooga gartay awga macni hadii xudur lagu duugay ma ku jiraa qabrigiisa hadda mise waa laga saaray qabrigiisa Mansuur Robo kasoo baxay Robo Muxtar Robo waagu wasaligaa oo maashay Muxtar Robo waagu wasaligaa inuu maartay yani oo muslim oo khatar inuu yahay oo maashu ka saaray marka is weydiinay aniga telefoon aan kula hadal marka is weydiinay wax way wuxuu iga raali ahow yani isku sama qayro bi yani inuu bakeer jaay iga daad yacmal marka waa iska yacni aataqaana waa macni sababtu u bixiyo ma sheega marka subhanallah sababtu u bixiyo ma sheega lafaha awowga sababtu u bixiyo qabrigiisa ma sheega oo gurigiisa markaa wuxuu u bixiyo aha iyaga ideology oo waxay aaminsanaayeen mutay qabriyada inaan la ziyaaran karin ilaa iyo sheekh Awais iyo ka bixiyeen oo biyoolo iyo maaliyo oo dhan dadkii la ziyaarin jiray ziyaaradii jiideen dadka shabaabka dadka waxway oo diida mugta yani waxyaabahaas yani oo inaan meel aan la aadi karin yani waa noocyo oo waxway oo iyaga ay hadda soo rogaal celiyeen waa dib ay u soo celiyeen yani wax ilmi ku dhisan lama aha hadda weydiisana kuma qanacin kara isaga sababa laakiin wuxuu ku leeyahay maya qabrigaan hal sidan qabrigaan hal yeelo wuxuu aada makuu aada iyo wuxuu aada madiina qabuura ku yaala masajidka allahumma salli wa sallim ala nabiga qabrigiisa iyo ku yaala yani hadday xunta meesha laga saari laamo oo diinta nimankaa shiicada yani sheekh Cabdul Qaadir masaajid uu leeyahay yani jeelani oo ku yaallo Baqdaad dadkan yani marka dadkan meel ay ka keenan sheekadan lama yaqaan marka weydiiso kuma qanacin kara xataa isaga.